إن جبي أهم با حلكاس يحب إني ما ذي حسبي أكل ميبا عن بني مر كان أركي إن أنا حسبي قال لي قدرين تلوين كرلين يرضى إكو أدن دبوا هبين تحسبي جا إسكو حد كرلين يرضى أو نقضي قوف أي دقيتي أريسوليب كم عمشو ما تو أي تاريخ لو تهاي لبادي بيشي ستيدا لبادي كوني صدح لباطن كا وحانا لكن صحافة دوغو يري وأدوني أين أنك هذا نور قطب تاريخ المركي هاي هيد لبادي بيشي لباد وحلاقي إجمالي لبادي بيشي لباد لبادي كوني كوبي لاتن كي وحلاقي إجمالي إن أنا هذا حقيا جوبل كمرد شاه حزب يأكل مية بدي أسأل لك شو قال لباس النا وحانكم معاونا حقيا جوبل كمرد شاه حزب يأكل مية هذا بقى مانتا وحان هلكن صحافة دوغو يري إن أنكو بياميو ku cadeeyo isla jeerkaasna aan ku sheego dadkaygii constituency-gii iyo dhammaan bulshada reer Soomaaliland in gabi ahaanba xilkaas iyo xubinimada xisbiga kulmiyaba aan baneyay sababahan oo isku qoran shaqada iyo xilka ummada loo hayaa waxay ku hagaagtaa ujeedooyin la doonayo in lagu gaaro wada tashi wadaag yes qadarin si loo gaaro ujeedooyin siyaasi ah oo kuwa ka dooran markii aan qiimeeyay in la taagan yahay waqtigii dhalinyarada reer Soomaaliland waqti la siin lahaa isla jeerkaasna maanta aanay ahayn maalinkii loo kala abtirin lahaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee ay heli lahaayeen platforms ama fagaarayaal ay yimaadaan oo ay kaga baxaan kala qob qobka kuwaas oo ahaa xisaabta siyaasiga ah ee aynu sameysanay markaan arkay in aan xisbiga laga qadarin talooyinka dhalinyarada ee ku aadan dib u habaynta xisbiga isku xirka dhalinyarada ee uu noqday goof ay duqeyti qoriso dhiib ku maamusho isla jeerkaasna aan la rabin in maskaxda dhalinyarada lagu cariyo si dhalinyarta loogu tababaro mustaqbal intan ka weyn oo ay dalka ku hoggaamiyaan aniga mabda'ayga siyaasadeed aan aaminsanahay oo wada noolaanshiyo horumar loo siman yahay iyo nabad haddaba qodobadan sare ku xusay iyo kuwa kale oo jira xilligan la taagan yahay markii aan muddo la fagurayay tashi badanna aan sameeyay waxay la gudboonaaday in aan gabi ahaanba aan baneeyo xilkii iyo xubinimadii xisbiga kulmiye ee aan muddada labada sano ah joogay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimada iyo wada jirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha inoo adkeeyo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121